naadiga akhriska iyo qoraalka ee timaade waxa magaalada Gabriel laga aasaasay markii la arkay baahida loo qabo in la helo goob lagu kaydiyo buugaagta xambaarsan taariikhaha iyo suugaanta iyo in dhalinyarada lagu jeheeyo inay soo bandhigaan hibooyinka ee ku galay naadiga akhriska iyo qoraalka wuxuu ahamiyad koobaad siinayaa dhirigelinta iyo kor u qaadista halabuurka suugaaneed ee hibooyinka gaarka ah naadiga timaade wuxuu xoojinayaa dadaal kasta oo lagu jiro joojinta qabyaalada balwadaha iyo taariibta waxayna ka duulayaan helista halabuuro saameyn horumarineed ku yeelan kara bulshada ay la nool yihiin naadiga akhriska iyo qoraalka timaade ayaa magaalada Gabeel waxay xalay xaflad u qabteen abwaanada daada yar ee nimcaan qays galbeed iyo suhaybsiday ujeedada munaasabadan ayaa xambaarsan dhirigelinta halabuurada daada yar ee curunaya suugaanta maroodiga ka culus ee qeexaysa nolosha aadamaha munaasabadan oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabeel ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano tiro badan oo ka socday gobollada Gabeel iyo maroodi jeex suugaanyahanno haldoorka dhalinyarada ururada bulshada haweenka iyo qaybaha bulshada magaalada Gabeel munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sareeyay ayaa waxaa ka hadlay abwaanada iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya ururka naadiga timaade kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda xafladaha dhirigelinta u leeyihiin hal abuurada soo kacaya sidaynu wada ognahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee timaade waxa uu taagan yahay kor u qaadida akhriska in la soo saaro qoraalada yar oo dhigaal ka sameeya taariikhda uu leeyahay gobolka Gabeel iyo guud ahaan Soomaaliland ha ahaato dhul iyo dadba in lala dagaalamo aagooyinka ragaadiyay bulshadeena gaar ahaan dhalinyarada oy kow ka tahay taariibka qabyaalada iyo qaadka sidoo kale naadiga akhriska iyo qoraalka ee timaada wuxuu u taagan yahay in la dhiirigeliyo dadka hibooyinka gaarka ah leh ee uu ka mid yahay halabuurka guud isagoo halabuur guuda ay ka mid tahay tanaan caawa u fadhinaana ay ka mid tahay qayb ka mid ah halabuurka marka in yara ku darsanaa jacayliyo wax laga sheekeynayo anigu waxa maskaxdada ku soo dhaca oo arkii caashada oo abwaawarsama sameeyey iyo maasaduu tiriye ereyadu ay ka mid tahayn caashada kiliinkiisa balwadu inaad ka soo rayso cabashada tahliisheeda saddex koob dharaartiican yacni waa kartida halaabuurnimada dhabta ahi waata qofku malaawaalka noocaasa uu xaqiiqo kusoo gudbi karo ee uu dadka qalbiyadooda saa wax ugu sawiri karo aad baan u maqlyeynayaa suhayb yarane badan baa suugaantiisa arkay dawaanashoo dhan muruqo suugaanta u hidaysanaya isaga laftiisu waxaan idhi laba dhibaa geel bay lahaayeen dabataanna wuxuu ahaa kerin geela geel boqol gaadha nana wuxuu ahaa halay yar waxaan tuban halaad gaadhin guriga horena dadku qani bay ahaayeenoo dee ninku haddii toban geel ishaaru gaadhin waxaa la odhan jiray ninkaas waa cayro toban iyo waxuu leeyay toban halaa dabeetana meel bay ku soo wada shir tagaan maalintiiyo ninkan haa halay waa uu faanaa faankiisaa badnaa sida ninkaasha ku faanaya oo kale wuxuuna war xalay qabto ay timiyo hashii hebloon quraan u lisayo toddoba nin baa ahaayo toddobadii nin baa hashii caadihiidii ka dhigeyno intii soo hadhay meel aan ku kala shuyaabaan waaye allah liya maawarkaa baarqabkaa hoo kale awrma mina weligii lama adag maalin walba geelaasu buu ka sheekaya halahaas maalintii dambe ninkii geela badnaa baa dhowaryaalahe ilaahay bay dhadilayee ninkan geel malaha buu yidhi haluu leeyahay laakiin annagaa geela buu yidhi geela iga cod sheeg sheegti waaye reer Gabeel markaan arko aftahaanadooda codkarnimadooda iyo gudbintooda waxaan saaday iyaga wada abwaanaada qabyaaladda 24 hours waa laga hadlaa laakiinse waxa la yidhi bataqaanaa weelaynta muhiima arday saaqidoo mancaamad dhigta ayuu macalinkii maalintii yoobalqiyaamuhu uga sheekeeyay ardaydii wuxuu ku dhahdaa yoobalqiyaamaha waa la rogmanayaa waa sidaa waa sidaa ardaygii saaqidka farta taaga wacii macalin maalinta yoobal qiyaamo malcaamadu ma fasaxda arrinka qabyaaladda midun baa kusoo koobay anigu inama iska qayla oo kookaha ka qaatay inan aanay garanayn ayaa maalintii dambe gabadh ay maadeeriyihiin baa dukaan furatay ina tan hore ay uga qaadanayeen kooka yaroo qabuuma yigisa tanna kooka kurun laakiin waa ilmaadeen markii dambe majliskii fadhiisteen ee kookihii furteen ayuu kuleylka uga mid ka yaabay
وكسكن وريا احمد وقد قيادته كورولا كنتينا سوغان دليل مترو مهارات سوغان اللي فرتها ما غاشي يقول لي سوغان ويبي ليا قبل يدي سو مهارات فرتها مترو سوغان تا ما غاشي يقول لي احلى ما غاشي يقول لي احلى خط بسيطة هذا ولالس وحنا سوغان ابوالا دايرين سهيل يا نعان سوغان تود ويكويت هي وحنا نبقى وحنا يري خلقوها خل هذا بروح بعض وعندوي ليش كل أمير تري ليش كل ورا هالشيء داس وحي قال يدونتو هالشيء داس نديك تي قال يدونتو ليا بحاي يرا دونتو أنا هلا قال لي سيدونو ده تطور دم ما أني بحشر من نجد حشر ليني حشر هالي وما نقول بك شيء كيا ما يدشوا ما يدشوا عندك دي أنا وما يهيري عندي بقى أنا بقى كذي زواي، إلبي هيك لو يكروي، نكية تساعد مني تغيري، لا تطوريري، مركزي، أدنى أن أدنى سعي بيسعي، أدنى يعانى تفت، إيه أنا وقوبة بنيا، وحقوق قوبة بنيا السوران توضال، أفكو قصون نوليسيان، إننا أنا وحي نقوات بيني نقاد نوح أو أينو تدقي سنو إنه فهم نو إنه وحكم هذا نو كذا كنا تاس وايك تدار مت أنا وقتي يا أبوانا ده ينتهي نلتشوك تبع وحوي أنا فتروح قبيلة الله يرحمه وح قبيلة الله يرحمه تاس وحوي أنا اللي يروي ووحي من الرجالين نو كذا يران نو إنت كذا يران سوولي ما بلوك ما بدناه إنما بدأ سكارة يدو غلط لينيا ugu dambeyn abwaanada suuganeed ee u soo kacay gobolka Gabeley nimcaan qays galbeed iyo suhayb sidi ayaa maansooyin ay ka muuqdeen erayo cabiraya heerkay ka gaareen urinta suuganta u soo bandhigay bulshadii madasha fadhiday hubeeya hubeeya atawa hubeeya ay hees ciyaala sidba ku urinayaaye codkan ku duubayaana fariin culus buu sidaaye igaalo wiil dhigayso arruurnimadeedii hooyo isay kuma soo barbaarin ma aan aragcaano hooyo ma aan helin ciidan aabo cid ii ehlana ma eersan dhawaaf hadalkeeda daaye cashana layguma gargaarin samow calaf layma siinin weliba calal layma goynin nolosha caykeeda toosan anigu kuma caana maalin cid baan kaga soo barbaaray waxaan ahay noole caagan xuriyaanaan socodka aadin cabtiyo adinkaa i duuban waxaan ahay caamo hooyo dugsiga cilmi layma geynin layma carbin oo ma aadin cilmi waxba iima sheegin waxaan ahay cayr sabool ah adduuniya cuud ma haysto waxaan ahay ruux cagaagan dunida caqabaadaheeda ciqaabta adduunka taala sidii casharkan u qaatay dibtana cilmi baan u leeyay intana cilmi baan u leeyay khabiir cawadarana baanay calaamad rabaaniyaanay dacaayad ku caanbaxdaanay hadday cayileen facaygu waxaan ahay caato dhuuban haddii dugsi lagu caweeyo gidaarkan caw dhigtaaye waxaan soo maray cibaaro haddaan cajalaad ku duubo dadkii cajab gelin lahaydba ku caajisilaa warkayga intaan cadan soo rafaaday haddaan ahay naafo cawlan haddana cadrad baan ahaaye in lay calmadaan jeclaaye cillaan marsadaan jeclaaye ciyaar la tumaan jeclaaye cawiyo nabad baan jeclaaye samow dhulka inaan ku ciido cashiiro inaad lahaato casabo waa kula jeclaaye caliyon casbaa i ciilay aniga ceeb ii xambaarshay rag baa ii cagajugleeyey markaan iska caabin waayey laxaad celiyana u waayey aniga cirdigaygi biiyey adhaxdii laf dhabartii dhinka la iska taagiye dhaqaaq lagu karaayaay dhaqan qurux leeyadii dhankow ka yimid iyo dhegta qoys ku leeyahay dhibta tii timaad iyo wixii dhaawac keeniyo hoojiyaha dhaliishaay
كانوا يتيع الذي النادي يتدمن بوشاي مرة أذن بحات كتير ليل ديدو كان احتاج قريقاي حين دان حبولو قيشي سدورو دبا مريا ريركاي دولو دايون معنو راشيو حقا بيها دولكاي دين عانا بدن ايو غرف عان دمان ايو طيلات سياي درك قادا يبتيو هدو كيغا دوريو دحنتي غالياي حلي دماغ كليلا دا قلنا مدي بدو ملي لك قدو تاي تببري ديبشيو نايا ايقاركي كودا قاقا دوني داي كاشان دي كيغيو دمعي الحاد كيو دمي واحي هاي ايقاي دمين هو يدي دكت حيرك مدونة الشرفة وكودا تاي وچع فرعو الهرري شبكة دورركه اي قبل الاثنت مقالة دي قبلي.